dadweynaha soomaaliyeed ee ku nool waddanka ingiriiska waxaa la ogeysiinayaa in doctor maxamed cabdulaahi axmed oo ka howlgala dalka talyaaniga oo bilaabay inuu kaga shaqeeyo dalka ingiriiska gaar ahaan magaalada london. السلام عليكم أنا وحنا دكتور محمد عبد الله دكان ودا كتلياني قال بعد تن سنة كشقيه كنا صوت تخصصي عذرة كودع وركوجيركا جرهان عذرة كودع له غاسترينترولوجيا على وشة لقبل لبا دونتا على وشة حيد مها بيركا حميتي ده garhan la ku sii taxay in cudurada ku dhaca wadnaha iyo baaritaankooda in mid kale muddo aan waxaan ka furtay magaalada London laba clinic mid ku taala xaafada in Bristol in iyo mid kale hadda aan ka furay xaafada in Camden in dadka ee maanaayna aan u sameyn karo baaritaan ku saabsan in qofka mid koowaad loo sameeyo in consultation ka badina in laga qaadayo dhiiga iyo loo sameeyo maxal dhaha baaritaan ku saabsan ultrasound ga oo ku saabsan caloosha dhan iyo wadnaha gaar ahaan wuxuu ku saabsan wadnaha uu sameyn karo ECG oo slow fiirsho wadniisa qofka soo shaqeynayo in ka badina marka arintaas la dhameeyo in aan u sameyn karo si loo siiyo daawooyin arintiisa ka caawineysa. Haddii aad la ildaran tahay ama aad isaga shakisan tahay cudurada uu dhakhtarku inoo sheegay si aad isaga baarto ama hadduu ku hayo lagaaga daweeyo, fadlan la xiriir ciwaanada shaashadda ku qoran. Dadweynaha Soomaaliya السلام عليكم وحنا السلام يا دكتور كنا سوماليات لسعودة برنامجك عافيماتك سومالي شانل ملك استيجو كان يعني وحنا يا دكتور محمد عبد الله أحمد كنا سوى تخصص عدد كودع غاستينتولوجيا جرهان عدد كودع على ده في سوماليا هان وركوتيركا جرهان نقص تخصص عدد كودع علاشة حميتيدا كعلاشة إبركا حيدمها iyo wixii ku saabsan tuuba digestive-dan waxaan caawa jeclahay in aan ku soo laabto arrimo ku saabsan cudurada ku dhaca colon-ka ama bowel-ka ama xiidmaha weyn saabsan maalaan isugu faano midda koowaad qofkii ii baahana wuxuu iga heli karaa London aan ka shaqeeyo ha noqoto maxaa la dhahaa soonaha ama xaafadaha Camden ama maxaa loo jira hadda dhowaan aan ka bilaabay xaafadaha Eelin aan qofkii iga raba iga soo heli karo iga soo wici karo nambaradaas shaashada ku taala iga heli karaan inaan meelaha soo fariisto si aan wax consultation aan u siiyo haddaan ku soo laabto arrinta raba inaan ka hadla caawa oo ah cudurada ku dhaca xiidmaha waaweyn laakiin gaar ahaan mid ku dhacda dadka ragga ah maadaama ayaamaha badan aan ka hadalnay cudurada vitamin D-da iyo waxyaalaha ka badan dumarka waxaan rabay inaan caawino dhinacan u soo jeesto maadaama rag badan oo waddankeena u dhashay ay joogaan gaar ahaan Yurub taasina wixii ku saabsan tahay kii wixii jooga ama Soomaaliya ama Afrika laakiin dadkii hadda ka da'dooda ay ka sarreyso 50 sano oo welina maxaa la dhahaa active ah marka loo fiirsho 30 sano ama 40 sano dadkeena Soomaalida hadda way badan yihiin Ilaahay mahadiis marka maanta soo qof jira 50 sano maanta maaha qof tuqa maaha waa qof maxaa la dhahaa dadiisu ay yartahay waxaan kaaga wadaa marka nolosha lagu nool yahay Ilaahay noloshu waa fiicnaatay dadkiina waxay la umisaamaxay inay 50 sano ku gaaraan caafimaad wanaagsan laakiin taasi waxayna ku sii xiran tahay qofka bini aadanka ah in uu caafimaadkiisa uu ka taxadaro oo wixii isaga ku xiran oon ilaahay tiisa ka sakow uu ku dadaalo sida caafimaadkiisa wanaajiyo marka dadkeena ragga ah oo degan Yurub waxaa laga yaabaa inay guryahooda ugu yimaadaan waraaqo ay ku qoran yihiin maadaama da'daadi dhaaftay 50 sano waxaad u baahan tahay inaad sameysid waxa loo screening baaritaan laga baarayo xiidmaha weyn xiidmaha weynna waxay uga joogtaan waxa waaye sawirkan inta ugu jeedaan kan gududan waa bowelka kan gudaha ku jiran waxa waaye
تين والله أما ده نفسه مالهان على شير أما على اللي يغفوسه ويقانه مركا إن محيك كتمد أرينتا لها يو أن فيرينو إن حدمها قد يبعت ديسا وحيكو إيمانيسا مركا دادك نقارهان رقا إداد زي لافته كونتون سنو إن لقه له وحي دهان بروين كسما يسمى حدمها وين باول كي دهان بوليبي أما حديعي كده محال رنجري waxay dhahan inuu kansar ugu yimaado ee marka si taas looga hortago maadaama ee wixii laga hortago Ilaahay tiisa ka soo koow in aan qofka baaritaan sameeyo marka baaritaanka saas lagu sameeyo kara qofka koow marka loo soo diro warqadaan oo iimaanis la hadalay waxay gaadhay 100 sano isbaar ee waxa loo baahan yahay ana taqtirahan ugu talinaya inuu baaritaan sameeyo baritaanka sanow baritaanka bilaabanaya in la dhahayo saxaradaada noken si aan fiirino inay ku jirto saxarada gudaheeda dhig aan indhaha lagu arkeenin taasna waxay tahay waxa dhici karta nabar yar oo xidmaha ku yaala oo ama buro ah polibe ama kansara oo yar in uu dhig soo siidema dama dhig oo yar yahay oo saxarada ku qasmaayo ka bacdina ala arkayni marka taas daraadeed hadii aan saxaradaan dhigeelno waxa laga yaabaa in nabar kugu yaalo aan ka baari karno arintaas in marka hore u soo socdo suurada inta saa u fiirisinta waxa waaye xidmihii weynaa oo la kala saaray mid ka mid ah mid ka mid ah iyo maxal oran jiray midka transverse dhahan oo greenka ah marka xunnada ku dhacana way kala badan yihiin marka inta badan waxa way waxa dhici kara inay polybe inay yihiin oo ah burooyin ku sameysmay xidmaha weyn ama waxa loo qiraa kansar oo ah gaar ahaan mid ku dhaca xidmaha weyn oo in midigta ah in uu qofkii dhiig la'aan uu keenay asagoo saxaradiisana dhiig aan lagu arkaynin maadaama ay dhinacaasi uli ay saxarada ay si fiican u sameysan oo ay biyo ay tahay marka arintii aan ka hadlay aan ku soo laabtay in waxay ku saabsan tahay marka waraaqaasi in yimaadaan aan dhahay saxarada inay keen saxarada laga baaray waxa uu dhahay ama positive oo laga helayo dhig oo markaas la dhahayo waxaan ku dirinaa in aan tuubo lagu galiyo oo lagu fiirsho meesha dhiganka iimaanaya ama uu negative yahay ilaahay mahadis waxa uu dhahayaa ka bacdi 4-5 sano ka bacdi ayaan baaritaan ku sameynaynaa taasu waxa waaye marka uu qofku uu isku arkeenin محل ورنجري السحرة دي كتيرة لكن واحد يجي كده مركز قاركود إنه قف وسحرة دي سا ودي كو أركي كره ومركز سحرة سكتر أي وحاشدة سحرة سكتر أي ودي كو أركي كره مركز بين آدم بناء وحول هيا ورمحاي يقول له دي كان تكي إمانا يا مركز دي جي لو أركي سحرة أم حاشدة سكتر أي سحرة لو أركي وحنا نقول له واحد سيمبلة وحكى قولا واحد دي بعته وين هين oo ilaahay mahadis oo la xalin karo oo noqon kara maxal dhaha hemorrhoid ay dad badan ay qabaan ama waxa noqon kara waxay dhahaan diverticulitis oo ah maqasimo ku sameysmaya xidmaha weyn sa ugu jeedna sawirkan marka xidmahan maqasinadan xidmaha weyn ku sameysmay haddii mid ka mid ah inflammation ku dhaco information wuxuu keenaa dhiig buu keenaa ka bacda saxarada dhiig baa lagu arkaya taasna waxay keenaysaa waxa uu qofku inuu xanuun caloosha uu ka qabto ama waxay noqon kartaa hadaan sawirada hore ugu sii socono sano kale mid ah in xidmihi nambarka ku yaal nambar uu ku sameysmay nambarkiina uu ku sameeyay meel dariiqa ay dhahaan fistula ka bacda meesha dhiig uu soo maraya dhiiggaasna oo ka imaanayso dhiiggaasna uu saxarada ku qasmayo ka bacda saxaradii laga helayo sawirada hore ugu sii socono ama waxay noqon karaan waxyaalay dhahaan polibe oo ah burooyin yar oo ku sameysmaya xidmaha gudihiisa jee waxay dhahaa lagu arki karaa maaha marka polibehaas haddii ay yar yihiin oo wax u dhaca ay dilaacaan dhiig baa kasoo baxaya dhiigna saxaradii ayuu ku qasmayaa magaratay hore aan usii soconna sawirada ama waxaan qorayaa wax oo ah maxaa loo jiray si wax kansar ah oo
كسرك حواي برو وين ولكن ومقارك إن إن سيلسكي أو شركة اسمدلة أو نقول سواح وين أو قفكي وبهان إن لقى قرصي دق دقه هراوشي سعنا أما وحواتنا وحواي مقاسينا مركو ركاه لا يديفرتي كده لها يكله أو صفة أو طوبدي لقو في رشي وعي مركو ميلاه سرك كأوجي دان وحواي ميلاه كمد حيدمه وينا أو كوسم سمي مقاسينا مركو مركو قاطو ميلاه سوحا كي ماان كره ليبا كي ماان كره أنا هراغو شي سعنا سورة ده وهاقاق تاسنا وحيد تهي تانا وحيد تحقق لها طوبدي لسجل لها يهوس وكو مسامحي سوحا هاد هراغو الشيقني in lagu arko marka in intaas waxa waye wixii keenin kara in ay saxaradeenno ay dig ku jiro marka in qofka marka sawada iska dhameyno waxaan kula qaybinay laba shay qofkii ama soo wax screen loo sameeynaayo oo ah dadisa dhaaftay kunto sano ka badaw qadana iimaaneysa oo lahayo nokeen saxaradaada san kaaga baarno محل أورينجري هدي وكنجر ليج على أركيني هدي كله تاسوحي تاعي إن مركز هدي رقده كنت مع ودي على دون أي تاعي كنت صنع إني كسر رأسه أنا تناهم وحقو قلت لنا يا إني أريد أساس ميسيب تاسوحي كم سامحي ساعة هدي بريك مع المركز هذا جيسيد بوسنتي في نقطة سار ليج لجها لي معناها وحواي وحباجرة أو قلدن oo noqon kara inta hadda soo sheego kala ama un buro ku xidma ku yaala ama inuu kansar yahay ama inuu divertical yahay ama in uu yahay wax oo hemorrhoid ah marka intaasna waxa ku mis intaasna waxa misamaxaysa inta wixii goori goortahay oo nambarka u yar yahay in la daweeyo marka weelaha qaar kood waxa loo baahan yahay in ayagoo yar la qabto marka hadii bir ka maal emails kala tagaan wadaw taculus taas waa mid kalena waxa weeye qofkii baa wuxuu isku arkayaa dhig isqushu tagaya saxar isku tiraaya dhig isku arkaya taasna waxa noqonaysa qofkii u dhahay maxay ugu dhacay marka qofkaas waxaan waxa kula talinayaa inuu u tago GP-giisa sheeg dhaqtarkiisa family-ga oo arinta u sheego si loo bilaabo baaritaan oo la dhahayo arintani ma waxa kale yahay maroid oo qofkan ku yaala oo dhiga ka imadeen mise waxa ku saabsan tahay arrin kale oo xidmaha weynka imaanaya taasna waxa loo baahan yahay sida hore markuu u sheegay in qofkii koow GP-giisa markii uu horey u tagaayo inuu horta hoos ka fiirsho oo la fiiriyo inuu hemorrhoid qabo haddii hemorrhoid ay jiraan oo dhiig ka imaanayo waxa u baahan tahay boqolkiiba 99 dhiig ra inay arrintu ilkaas ka imaaneyso laakiin haddii qofkii hemorrhoid uu qabin marka hoos laga fiirsiyey marka waxa u badan tahay inay ka imaaneyso xiidmaha weyn meel ka mid ah taasna waxay noqonaysaa qofkii in loo diyaariyo inuu sameeyo kolonoskobiyada oo ah tuubada liska gelinaya hoos si loo fiirso waxaan dhiiga keenay inay tahay ama buro ku taala ama maxaa la oran jiray wax kansara ama maxal oran jiray wax divertikula ah marka in warka nuxurkiisu waxay tahay in dadkeenna ragga ah ee ku nool wadamada Yurub meel kasta ha noqotee in waxaa jira waxaan screenkii dhaana hadda sheegay oo guryaha kugu imaanaya waraaqahaas oo ku dhahay maalinta konta sano ku dhamaato in aad baaritaan noocaas u sameysid marka ana waxaan kula tahay qofkii opportunity haysta inuu ka faa'iideysto minaha waxa waaye wixii adiga kugu xiran oo tiilaha kasoo ka duwan inaad xalisid maadaama laga hadlayo caafimaadkaaga midda koowaad midda labaad maxal oran jiray haddii markaas marka lagu sameeyo wax kasta negative ku dhahaan waxa waaye 5 sano soo socota waxa lagu dhahayaa waxba ha sameynin markay 5 sano ku dhamaato ay haddana kuu sameynaynaa marka taas aad iyo aad bay muhiim tahay wixii kale baaritaan oo la sameyn karana waxay noqonaysaa wax oo ah shaqo oo takhaatiirtu inay sameeyaan loo baahan yahay oo ah qofku markuu u yimaado dhakhtarkiisa u dhaho dhiig baa isku arkay inaa inta hadda kor aan sheego kale inuu sameeyo marka haddana waxaan inagu masaamaxayaa waqti aad
سؤال كوسوس عليهم هل ويديسان السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. اه والله انت ايش سوى عيسى وحان كسوى عيلا بني برامج ما قد قلت لها ما حاتني برامج ما قد قلت لها تصرف وحان ويديك لها نيو هذي كورها تختركي والله ليسا والسؤال شوي ويديك لها ولا لي هلو ها دكتور ها دكتور وين مي هو ان gabar gab niyo gabadha xaaskayga xogaa yar xanuunsan ma garatay waa hagaag daadeeda qofka xanuunsan waa nin wax way waa adiga 28 milaas way waa hagaag xanuunka ay muxuu yahay niyo xanuunka macna xanuunka lama jira niyo gabadha waxa ma taqaana waxa ay ka waxa ka Soomaaliya ka timiday maadiyo muddo laga joogo 2 sano laga joogo marka inta timiday horey uurka yeelatay markii uurka yeelatay waxa u tagnay macnaha GP ga u tagnay dhaqtar u tagnay dhaqtarkii markaa u tagnay waxbay wadnaha ka farsaartay waxa tiray wadnaheeda caadi ma ah ma garatay waa gartay ka wadnaha baa waxay sameeyay markii waxay noogu isbitaalkii noogu dhisay isbitaalkii aan tagnay isbitaalkii markaa aan tagnay waxa ay loo sameeyeen baaki ee qaysaareen waa ku celiya mar labaad la kumid ka saareen mar saddexaad waa saareen adiga muddo dheer iska dawareeyeen gabadhii waa dhashay ballan kale noo sameeyeen ballamay kale waa tagnay oo dhaqtar specialista oo mutaqaana Queen Charlotte isbitaalkan ku yaala u tagnay inaga professorad ah waxa ay tiri professoradii waxay tiri waxba ma qabtay gabadhaas macnaha mutaqaana waa fiican tahay waxba ma qabto waxay sameeyeen isbitaalkii iyo wilna daba socdo waxay yiraahdeen waxaan u baahanahay bataa dhaqtar kale tii noo direen oo ku yaalo asagana waxa ku yaala jersey ku yaalo kii dhaqtarkii aan tagnay kii markii aan tagnay waxa uu tagnay professor oo uu tagnay asagana oo dhaqtar ah kii marka waxa uu yiri mataqaana nimanka waxay sheegayaan yiri macnaha xiilka macnaha mataqaana wadnaha qaybta midiga ah dalool galo oo saddex dalool waaye marka hal xabaa shiran oo macnaha ilaahay uu noogu talagelin marka wuxuu leeyahay risk ayaa ku jirta ma garatay hadde walaalow wixii macquula oo lagu talaa lagu siin kara waa lagu siin karaa laakiin maadaama ka hadlayna arrin caafimaad oo muhiima oo wadno qofkiisa ah aad arrimo ay takhaatiir kuu sheegana aada ii sheegaysid waxaa muhiima oo wanaagsan si ani ila muuqato takhtar ahaan in waxaad adiga gacanta ku haysid ama waraaqaha sheegaysid in aad ama aniga ama qof kaleo takhtara adiga aad aaminaad ku qabtid aad u keentid aa u geysid si wixii loo akhriyo takhtar ahaan waxay ku qoran yihiin kabacdina aan wax afkana soomaaliyeed ama af kale noqotoba si fiican lagugu sharxo si waxaan ugu hadlayno waxa adiga ka hadlaysid oo takhtarka uu fahmo aan si fiican kugu sharaxo wayhe macnaha mataqaan numberkaaga iyo adreskaaga intaan keeni karaa aan ku imaanay waxaa keeli karaa marka hadda barnaamijku uu socdo waxaa lagu soo qorayaa ama marka barnaamijka dhamaadaan marna lagu soo qorayaa meesha iga heli karit walaale haye bas waaye sharafa waa maafantahay marka xafiiskada tu ku yaalaa kole waa yeeli karaa kamid xaafadana kamidna waa soo fariistaa consultation ahaan ilina waa soo fariistaa waaga midna telefoonka aan ku soo laabano arrinta ka hadlaynay asalaamu calaykum calaykum salaam aw walaal intee ka soo waceysaa london takhtarka soo la hadlaysa waa weydiin ka dhaa su-aashaada walaale brixton ma ka guurto walaale inta badan hadda ma imaado laakiin ma marbaa imaadaa okay so waa in meesha kale la balansaqnaano mase in lagu hortoos lagugu yimaado ma ku fahmi walaale ma su-aashaada dhaqtarka markii la rabo in la arko in la balansado miya mase toos waay one day
ولا بلسان كرا ولا لا النمبر هذا ماشي كوي على يسوي عي كذا كبعد ولا ما كوسك لا هذا تد أربعة له اللي ساعد توصل لكن مركي أو بانتا أو بانتا appointment أنا أقول لك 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 ها أقول لك أنا أنا قفك ما دام وسمينا أي حق وسمينا أيوه سئس حرض وصوب حضو أم حلق على الكود إن حيددي أي صوب الران وديق وقارو له كبعدنا وإياه ملكو حاسم اسمه حلق له إمرض له فقوى ناقم ما أمهل نقطة الرق أنا أقول له هاي قارهان قفك ملكو قوى حلق له كون استيبيشنك مقارتي دمر كان وحا تاسك سكو مركي اول كيشان اي فوشا اي كو جيران او كلا سومال وحا كو دعي كلا اري تاس اني بناك او سبحان وحا دعي كلا مركي داوم ليا ان والا داوين كلا وحا كو حران تاي استيب كو جيرو اما داوين لو كلا لغو استعمالي كلا هدي وحي وينين اما وابا لقالي كلا ابا هدي اي وقفك اي دباتي سايد او كينيسو مركز ساس سؤال عليه وحي كله بلن أنا برضه ساقي سوي كده أبونك بس أبا هندا ها السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام ولا أنت قصة وعيسى وعن قصة وعي دنمارك وحقا عطك كرو قاد وحير waan ka soo wacayaa dhaktar wadanka Denmark waan ka soo wacayaa Copenhagen waa gartay su'aashaad ma hayta walaale su'aashaad waxa weeyaan caloosha markay marna adkaanayso saxaradu marna jilcayso yaani si suddenly inay isu bedelayso maxaa ku screen kara horta dadadu meeqa waayay meeqa sano jirtaan waxaan jiraa 94 أفرتني سجال. أرين تأي إيه شيء جيسين دمرنا أي علاش شيء جيل أحسن دمرنا عليك تام يا قصنا عقبتها. مدة حتى بالمال هذا. مدة بلا. حد هدي أرين أي تهاي مدة حتى بلا بتي. إن أو إلا حدنا إن سعة عادية علاش هذا شيء حيد ما هو شقينا يعني ما لك استمر خش أتجيسي. هذا أرينه عصير كوت مد وحات لقى. إن أدوتو كتير تختار كاجا أو شيء كتير إن خدمها عوش قدر دي إني أحس كبدلين. سي مركلوف في الشو إن أرنتو أيك إيمان يسوح كوسابسن إن نبر أوكوجي على خدمها جودي هيسا جاران خدمها وين. أما إن كوسابسن توح محل لها فنشنال أو خدمي سعود كيسي أيام مرنا فاستي مرنا إسلوة. مرنا إسلوة نقولها. ها مركز سيلوف وقال إن يتوح كوسابسن xidmi socodkiisi ayaa xoga wax iska bedeleen miya mise in xidmihii gudihiisa ay nambar ku sameysmayo oo wax dhibaato weyn ba jirtaa si loo ogaado waa in aad dhaqtarka u tagtaa aa obloda baritaan u bilowda waan u sheegay laakiin ima dhihin yani waxa sameeyaa marka xalay ma laga qaado yani baritaan halay dirmiya in baritaan lagu bilaabo ayaa muhiim maadaama dadana 49 sano ay jirto ma garatay la fiirsho saxarada maxal oran jiray inay ku jiraan inuu ku jiro dhig dhiga muhiim ma ka indhaha lagu arkayo anke dhiga aan lagu indhaha lagu arkeenin in saxar laga qaado si saxarada loo fiirsho inay dhig ku jiro hadii uu positive yahay tuubada hoos la sigilne lagu galiyo hadii uu negative yahay dajaw negative yahayna waa muhiim taaso waxa laga yaabaa inay tahay wax nambar uu kaga walin xidmaha weyn way aad baan ugu mahadnaqay hada ma walaal
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. سكورة ولال في عوالال انت قصو عيسى ولال ولال اختار كان ربعين الله هلو تختار كان توصول هلو سا ولال دنمارك كوبنهاغن واقرتي دا ولال وحن ربعين السؤال كويديو وحن ربع قبر عن قرابنها يا حنون سن مدلة بس انا قبر حنون سن دا دا مسوه adigu ila afartani xogoho way jirtaa wa gartay maxaanu ka imu xiyo walaal ee yiraahday gabadhu way shumaysaa walaal laba sano maalin kasta ha muddo waqti uu ku istaagi jiray marka hore marna way uu shumay jirtay kadibna maxaa la yiraahday hadda inay maalin walba shubanta ayay noqotay wa gartay marka ما دام إيه مالك استرنت شو من كأي قبته ميسان كده ما دعي ميسان كده واحد ما كده عي لكن أنت تقياس ما تقياس كري هذا لكن ما دام أردت إيه سعته مدة بدن كل ميسان كده واحد بدن كمادة عين ميام يسوي واحد بدن كده عود على وارك كله واحد بدن كمادة عين شو من كان هبين كم قبته ميس مالك تبي قبته ما يمالك تبي قبته واقرت مرك إلهي ما هديس ما دام لبش شيء بهذا أكويدية مد أينه هبين كي شون كي قبته يهدو مسام بدنا كده عين ما دام مسام بدنا أو كده عين شو بن محل شون هبين كي وقبين أيضا مركي شفت أي وي مانينين وحال جاي يبا إن أب بدنا تحي وحكو صعب سن حيد ما سعد كيسة أو حكي قلديين جارحان مركي لقاه لا إريتاب الباول سيندروم كا أو أكل قايف السما صدح نوع ama qofkii wuxuu qabaa waxa la dhaho xalosha fariisaneysa jeey xidmaha fariisaneysa wuxuu qabaa constipation ama wuxuu u qaraa waxa la dhaha nooc kale dhaho diarrhea qofku waxba shuban baa ku shubkan ku badan ama qof maxaa la dhaha marna xalosha ay fast xidmuhu fast yihiin oo shumaayo marna xidmuhu uu isla noqonayo oo fariisanaayo marka waxaan saddex nooc kale noqdaa marka waxa laga yaabaa in nooca oo shubanka ugu badan yahay ay qabto إن محال يرهداي ولا لو ورت جرمن كي تكتمر دختر وهجاك دوين بكتيريا يا وحد غبتابة اللي يري مرت دوين بالسوسية دوين كنا ومريدة ما يستطيع إلا هذا سفي عن أجمي استاذن شو بنكي حد دواء ذا بكتيريا مكلا هلا يحب أنت إني تعيت على شجرة على شجرة بكتيريا لأن هناك باكتر كان لكن تاس ولس كده وين كرا وحقات وحلق على كرا أنتيبيوتيك بلا قاعدة كرا لكن وحكة جري أرين تحيد مها مقرتي أو كان كينا هي وحبس كم قلوا ولا بشيك الدول منه حواي على وش استوى مكده وعي منه وحواي محلولين كده باول كأي أرين تيس أي تهذا مركب تنقبلنا هي السنة وحوب بنتها نتعمدها كهل لأنه باول كذا هي فاست نقول عيا أو شو كان haye marka wax u baahanta inay u tagto dhaqtar oo specialist ah oo qaabilsan arrimaha maxalla dhaha xidmaha si uu talafaca u siiyo wallahi dhowr jeer way u tagtay dhaqtar hadda dhaqtar bay Denmark u tagtay laakiin balanti bay ku dheereeyeen waqtiga ay tubada gelin lahaayeen waqtigiisa bay ku dheereeyeen marka adigu hadan ku baahanay telefoonkan baan kaala soo xiriir karnaa samaha ha halo تلف كم بيقول صحيح ولا لا؟ وانكم مغلا ولا لا وانكم مغلا. مركز ساسا إن شاء الله خير بنكون رجيه ولا لا. وهي عفوا ما سوى. السلام عليكم. السلام عليكم. إن أرنت أنا قصو الله بالله. إن مركز أنا قلت أنك هذاي هيد أرنت هيد مهما مركو كيما هذا. السلام عليكم. وعليكم السلام ولا انتي قصو عيسى سلام واكو مقرا ولا انتي قصو عيسى واخا قصو عيسى لان ولا لا واخا عبانا لان بركا يخاف سويلان سويلان ده سويلان انا نمبرد ولا كواد او جيدا شاشة دا كو جيدا نمبرد هلو
een marka een arintan ka hadlayaan ku soo laabto oo ahayd arintii oo dhiiga lagu arkay saxarada marka waxaan dhahay aniga waxaan ugu talinayaa in aad markasta oo isku aragtaan wax ku saabsan dhiig oo ku jira saxarada ama marka saxarada iska titiraysaan in aad ku aragtaan xaashida saxarada dhiig inaad si toosa ula tagtaan waxaan u dhahay GP-gina ama markii waraaqahan in yimaadaan oo nili soo diraayo gaar ahaan anigu waxaan la hadlayaa caawa ragga degan wadamada Yurub oo sharci ahaanba markii da'dooda ay dhaafto 100 sano waraaqahan loo soo diraayo in ay waraaqahaas ay tuulin ay arintaas ay sameeyaan. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaal intee ka soo wacaysaa? Walaal London baan ka soo wacayaa. London? Ha. Baagad. su'aasha walaale dhaqtarkayna weydiiyey su'aal baan doonayaa. Dhaqtarka taas su'aal leeyahay walaale. Ah walaal waxaan doonayaa waxaan leeyahay wax la yiraahdo hebebakteeriya ilaa 5 sano ugu dambeeyay. Markay caloosha xanuunto ee dawo dhaqtarku isiiyay lambarasoor. Marka dawada isbarta uu xoogaa wada hadana wixii ga qaada saxaru iga qaadaa wixii ilaada hadana waa active bakteeriyadii wixii siiyaa 7 cishood dawa. Hadar waan dareemayaa weli wixii gama dhamaan lambarasoorkina waan cunaa. Marka maxaad u malayn kartaa maxaa sameeyaa ama dhaqtar specialistan tagaa maxay keeni kartaa bakteeriyadan aan halkeen dhamaanayn? Maa su'aashu kaad muddo 5 sana ayaa waxaa kugu jira bakteeriyada oo markasta daawo lagu siinayaa. Ha markasta marka waxoogaan joogo ilaa sanado dhowr. Su'aasha labaad marka lagu siinayo daawooyinka dila bakteeriyada muddo imisa lagu siiyaa daawooyinka antibiyootikada? Asbuuc laba asbuuc week hal asbuuc kaliya hal asbuuc baa la siiyaa haddana waxa weeye calooshaydu waqti kasta way adag tahay constipation baan ahay waxaan ku anoo kiniin cunadii aan bay siiyaa dhaqaajiye mooyaane dadka caadiga ay sax calooshoodu tahay ma imaan doonaan doonaan walaalay su'aashaydu waxa weeye da'da mise waaye da'daydu waxa weeye 6 iyo 40 marka maadaama muddo badan sheekadan helicobacterka oo caloosha gala ay kugu soo ay jirto kiniiniga caloosha loo qaadanayo gastric stomach loo qaadanayo gastric pantoprazole ama prazole ka qaadanaysid wuxuu kugu caawinayaa inuu acidka caloosha ka dajiyo laakiin bakteeriyada kama dilaayo si le bakteeri loo dilo waxa loo baahan yahay in la qaato laba nooc oo antibiyootiga oo kala duwan oo loo baahan yahay ugu yaraan inay socdaan laba asbuuc. Marka aniga waxaan kugula talin lahaa inaad u tagtid dhaqtar maxaa la dhahaa specialist ah si aad arrimahan si fiican oo treatment radical treatment aad u sameysid magaratay. Haddii aad rabto ma ila soo xiriiri kartaa? Okay way calooshayda marka maadaama waanu waxa wax isla calooshada sar u taagan ayaa ugu wacanba waxaan bakteeriyada ka dhamaan la maya laba shay kala duwan waaye calooshaada way fadhidaa kuma xirna bakteeriyada caloosha kaaga stomach-ka jira. Marka bakteeriyada waxay fariisataa oo dhibaatada geenaysaa dhibaato u keenaysaa stomach-kada. Qofka markuu constipation qabana waxa waaye xiidmihii weynaa ayay saxarada fariisanaysaa. Constipation waxa keenaya arrimo kala keenaya bakteeriyada ma keenayso. Okay, waan kula soo xiriiri insha Allah lambarkan ka qoran meesha. Waa hagaag, waa maasanta walaale. Aan ku soo laabana marka arrintan ka hadlayay maadaama arrintani ay muhiim tahay waxaan. Salaamu calaykum. Halo, calaykum salaam. Walaal intee ka soo wacaysaa? Haa, dhaqtarka ii gudbi walaal. Dhaqtarka toos ula hadlaysaa walaale. Haa, salaamu calaykum dhaqtar, waxaan rabi. Waalaykum salaam. Tarodka maxaa lagu baaraa, maxaase keeni karo, maxaase qofka uu dhimi karaa? Tyrodka maa tiri? Haa, tyrodka. Tyrodka maxaa keena? Tyrodka waxyaala badan baa keena. Marka maadaama waqtiga uu yar yahay waxaan kugu sharxayaa si fudud. Tyrodka ama wuxuu u shaqeeyaa dhibaatada wuxuu shaqadiisa waxaa ama maadaama normal inuu shaqeeyo loo baahan yahay inuu u shaqeeyo saa'id high ah ama uu keenayo ama slow u shaqeynayo ama mid kastaba ha noqoto ama high ha noqoto ama low ha noqoto wax dhibaataa keenaya oo ah maxaa la oran jiray
ama qofki waxa ku maqan yoodida ka maqan ama xal oran jiray burooyin baa ku sameysmaaya meesha tayroodka anaga tayroodka waa qanjir qanjirkii waxa ku sameysmaaya burooyin ku sameysmaaya burooyinkaas waxaan qoraa burooyin ah hyperactive hyperactive oo aad u shaqeynaya oo dhacaan saayida soo siidaynaya ama waxaan qoraa burooyin dhacaankii aan soo siidaynayka bacdi waxaan qoraa low waxaan qoraa dhacaanka soo siidayn laha tayroodka marka si loo baaro waxa loo baahan qofka in dhiig laga qaado oo la fiirinayo inuu uu normal yahay dhacaanka tayroodka ama inuu yahay high ama inuu yahay low ka bacdi saad daraadeed la fiirshina tayroodka loo fiirinayo ultrasound loo sameynayo hadduu uu buro ku yaallo iyo hadduu burada ku oolin si markaas looga daaweeyo burada isla markaasna daawooyin la siiyo ama caawinayo hadduu uu low yahay ama hadduu high yahay la dejinayo su-aasheyda kale waxay tahay doktor may maqlay waa ku maqlayaa ha doktor su-aasha kale waxay tahay bol proteinka maxaa keena maxaatiri muku maqal sifaca bol protein mama maqlayo kaadida proteinka laga helo bol protein ha kaadida laga helayo kaadida proteinka laga helo proteinka ha proteinka laga helayo taasi micnaheedu waxay tahay marka qofka normally markuu qofka uu kaadinayo wax yar oo aan badnayn oo protein noociisa la dhaho albumi la dhaho ayaa ku jira laakiin hadduu meeshii ay ku jiri lahaayeen shan xabo tusaale ahaan ay noqdaan labaatan labaatan iyo shan soddon oo kale micnaha waxa weeye kelid qofka kelidiisii filtray samaynaysay filtarkay samayn lahayd ayaan shaqaynaynin kabacdi protein loo baahnaa inuu jirka ka soo bixin ayaa soo baxaya keliyaha soo dhaafaya oo kaadida soo gelaya marka micnaha qofka kelidiisa ayaa wax damage ay jiraan oo loo baahan yahay in la baaro waxa keentay waxa keenay okay proteinkaas waxaan ka helnay infection doctor hadda waxyaalaha keeni kara way badan yihiin hadda aniga specific uma hadlin infection ku dhici kara keliyaha keeni kara oo wax oo bacteria keeni kadho waxaa keeni kara wax maxaa la dhaha autoimmune disease keeni kara ma garatay waxaa keeni kara qofka dhiig karka uu qabo hadduu dhiig kar qabo dhiig karkii damage ku keenaya maxaa la dhaha keliyaha qofka wuxuu ka dhici kara inuu sukaro qabo sukarogii damage wuxuu ku sameynaya keliyaha ma garatay waxyaalaha keena waa badan yihiin marka waxa loo baahan yahay qofkii markuu arko inuu laga helo arrintaas kaadidiisa in qofka takhtarka uu follow uu markaas arrintiisa dabag baaraya inuu ka fikiro waxyaalaha kuu sheegayo maaha inuu qofku ka fikiro taas waa hol sugaysa qofka dakhtarka ah dakhtarkii sugay ha oo rabay inuu asaga ogaado qofkani maxaa looga helayaa brotiinkan kaadidiisa maadaama normal ay ahayn hadda dhan waa laga helan kaba dhiga hadda waa kuu sheegay qof waxay ku xiran tahay haddaa infection ay jirta infectionka waa qofka laga daaweeyaa okay السلام عليكم اوكي ان انت waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena caafimaadka in waxaan ugu mahadnaq qaydada Soomaaliye ee barnaamijkeena la socda السلام عليكم